بسم الله الرحمن الرحيم دورو وناكسن هالكن وايد عادة كلمية قوضة بدا ماانتا ورركا عاندين هين وحا اوغو واوين ميداد هور لأو ماانتا لغسو ساري دسمياشي كو بربوري قريحي اسمي دامينتا اها اي حالي كدا عاي مغالدا مقدشو قرامدا ميدوبي وعن باريسي قريحي حالي كدا عاي مقايد كو تالا مغالدا مقدشو madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay in sharciga la horkeeno masuuliyiintii qaabilsanaa amniga magaalada Boosaaso ay weerareen Al-Shabaab madaxweynadani oo sheegay in dad loo soo qabtay dilkii gaalkacyo loogu geystay wariye Jamal Farax Aadan khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhashay dagaal beeleed maanta ka dhacay duleedka degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud ganacsatada qaadka ee dalka Kenya oo sanad ka dib ka qoostay rajadii ay ka qabeen in qaadkooda loo iibgeeyo ama loo iibkeeno suuqyada Soomaaliya qaramada midoobay oo ciidamada Eritrea ku eedeysay inay dad rayida ku leysay gobolka Tigreega ee Ethiopia ku yaala iyo dibad baxyo rabshada wata oo ka socda dalka Senegal Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo tag Play Store-ka Premier Wallet marka la duhur wanaagsan waa sabti 6da bisha 3aad ee Maarso sanadka 2022 warka kulmiye waxaa si wada jir ah u soo jeedinaya anigu Amaal Yuusufa iyo Cabdiqani Cabdullaah Ibraahin Yunus Duran Cali ayaa warkeena duhurnimo soo saaray ku soo dhawaada qodobada maqasheen oo dhameystiran Anko horreyn meedad hor leh ayaa maanta waxaa laga soo saaray dhismayaashii ku burburay qaraxii isniidaminta ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan maqaaxi u dhow dekedda Muqdisho Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya waxaa kordhay qasaaraha ka dhashay qaraxii isniidaminta ahaa ee xalay ka dhacay maqaayada Luul Yemeni oo ku taala agagaarka dekedda weyn ee Muqdisho barqanimadii hore ee saaka ayaa burburkii dhismayaashii xalay ku dumay qaraxaasi ee ka agdhowaa maqaayada laga soo saaray meedad hor leh ee qaraxaasi ku geeriyooday meedadka dhismayaasha laga dhaxlay ayaa waxay gaarayaan ilaa 3 ruux waxaana sidoo kale dhaawacyo soo gaaray u geeriyooday qaar ka mid ah dadkii xalay halkaasi ku sugnaa wali waxaa nolol iyo geeri lagu leeyahay dad ku sugnaa maqaaxida markuu qaraxa ka dhacay qaar ka mid ah dadka eheladooda baadi goobay iyo kuwa arkay markii meedadka saaki la soo saaray oo ku sugnaa goobta ayaa keenay u ramay saara wiil aanay oo taleeyaa leeyahay maqan shaq ee ruux ismaayeen macwistiisa gobol ayaa iyaga halgab jimcada uu ma soo jiray oo inta wax soo doonta maqaayadan loo jiraan haye haddana shaq ee ruux meel aad tagin inta caafimaad waa tagin waa ka weyn haye marka goormaad raad isku bilaawdeen oo halka aad timadeen ila xal kama siixan raadiin aayad waxa ku filan qoftaan dumarka oo hoos ima aragtaa markay ugu yirtay naxariis yaani alxandarada ee nimo qansaday u dhaqmiyaan deegaankan kamid aanay xaafadan joog halkana xamar jirtaan degane wallahi waxaan mooday inuu guriga ugu xiga ka dhacay haye guriga ugu xiga inuu ka dhacay mooday agagaarka xaafada guriga ku yeelan muraadi waa ka taateenba soo ah sax weeye anaba tagnaa barkeen mid baa laga soo saaray halkan halkan hoostaada nin baa ku waasan qaarkiisii sare anuu ilaa hadda saddex meedo arkay ha laakiin dadka badankiisu xalay buu go'a haye dadkii gudaha ku jiray dadkii meelaha maray tabaqan hadda dadkii saar raqaar baa intee li marka bal hadda dadku waxa jira labaade goobayo meedada hor leh la raadinaya ninkan meesha qodaya kamiday qof madaxiisii hore la helay liiralka lagu aasay qof baa ka maqan nin halka maqantay aan buu gacanta galiyay halkaas uu qodayay inuu eelkiisii kaalo gurigan hadda qalal la fiyeerisa wixii muraayada gudaha ku dhaceen waa la soo waa la xaqayaa xaqba lagu soo guray ilaa guriga saddexaad sidoo kale safkan wixii ku yaalo dhan waa baabeen nima iyo masiiba meesha ka socota masiiba gur kale inta qaraabana aad si maqan ilaatay ilaadan lama hayadan telefoon ma tahay saaray marka isbitaalada ina xamarayna ki maaday inta soo xafis soo socota walaal way haye qaraabana waa ka qosan ma hazmeenina marka gabadha meelana ka shaqeynaysa oo maqan maalaan imaqayd kula hadda ka shaqeynaysa shaaleed haye inta la ogyahay qaraxaan waxa ku geeriyooday dadka badan 25 ruux halka dhaawacyada intaasi ay ka badan yihiin balse afayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in xali weerarkan ay ku geeriyoodeen 10 ruux halka dhaawaca uu ka badan yahay 30 qof maamulka gaadiidka gurmadka degdeg ah ee Amin Ambulance ayaa warbaahinta u sheegay in maqaayada Luul Yemeni oo xali uu ka dhacay qarax ismiidaamina ay ka qaadeen dhaawacyo 30 qof halka ay arkeen meedadka 20 kale waa weerarkii labaad ee lagu qaado maqaayada Luul Yemeni oo ay ka agdhow yihiin goobo muhiim ah waxaana wadada uu qaraxa ka dhacay inta badan adeegsada madaxda sare ee dalka
mahadsaned farxaan wararka qaraxaasi la xidhiidha ayaynu saaxiib yaal weli ku guda jirnaa ee xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya ayaa war waxa uu kasoo saaray qaraxaasi ka dhacay waa qaraxaasi ka dhacay magaalada muqdisho si gaar ahna maqaayadda lulyemani bahda qaramada midoobay ee soomaaliya waxay si adag u cambaaraynayaan weerarkii foosha xumaa ee al-shabaab ay 5 Maarso ka geysteen magaalada muqdisho waxayna taasi u dirayaan qoysaska dadka naftooda ku waayay weerarkaasi iyaga oo rajaynaya caafimaad deg deg ah kuwii ku dhaawacmay ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya mas-uuliyadda qaraxaasi ayaa waxaa sheegtay kooxda shabaab dowladda soomaaliya waxa ay shaacisay in lagu dilay 10 qof iyadoona sidoo kale ay dhaawacmeen 30 kale ha yeeshee wararku waxay sheegayaan in dhimashada iyo dhaawacu ay intaasi ka badan yihiin sidan oo kale waxaa qaraxan u cambaareeyey dowladda turkiga iminkana puntland madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi dani ayaa sheegay in sharciga la hor keenayo mas-uuliyiintii qaabilsanaa amniga magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari oo ay weerareen al-shabaab dhinaca kale siciid dani ayaa sheegay in dad loo soo qabtay dilkii gaalkacyo loogu geystay wariye jamaal faarax aadan yuunis duraan cali ayaa ka warramay madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi dani oo shalay gaaray magaalada boosaaso kadib markii magaalada si gaara xabsiga boosaaso ay weerar qaraxyo ku bilowday dagaal la xigay ay al-shabaab halkaasi ku qaadeen ayaa ka hadlay dagaalo xubno ka tirsan al-shabaab iyo ciidamada puntland ku dhex maraya dhulka buuraha ay ku xeeran magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari madaxweyne dani ayaa sheegay in howlgallada ay wadaan ciidamada puntland oo meel fiican maraya 800 kiiba al-shabaabkii weerar ku soo qaadana boosaaso sida uu sheegay ay ka dhigeen qaar la qabtay iyo kuwa la dilay madaxweyne dani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in baaritaano ay ku wadaan qaar ka mid ah saraakiisha amniga kuwaasoo lagu tuhumayo in ay weerarkaasi fududeeyeen maxaabiista qayb ka mid oo ay ku guulaysteen in ay ka fakiyaan waxaase ilaahay mahadiisa inaan falkii dhacay lala sugin intuu waaga ka baryaayo oo laga daba tegay in badanna laga soo qabtay qaar badanna ay halkaas ku dhinteen lagu guulaystay 80% iyagii wax dhintay iyo wax gacanta lagu hayay yihiin operationkan maanta socda uusan ku ekeen intii falka geysatay meelihii ay ka soo duureen ayaa hadda waxaa ka socda safayn ku saabsan in cadowgaas ummadda soomaaliyeed meelo badan ku halaagayay in lasoo cirbto waxaan u caddaynayaa bulshada reer puntland iyo bulshada soomaaliyeed inay puntland ay ku jirto heegan buuxa ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon kumana ekaan doono intii ficilka geysatay waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suurogal noqoto inuu operationkaasu hirgalo cid kasto ay tahay waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qayb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto dhinaca kale madaxweyne dani ayaa ka hadlay dilkii gaalkacyo 7 hore lagu geystay wariye jamaal faarax aadan waxaana uu sheegay in dad badan falkaasi ay u hayaan cadaaladdan ay horkeeni doonaan waxaa gacanta lagu hayaa oo baaritaankii uu dhow yahay falkii ugu dambeeyey oo saxaafi jamaal loogu geystay dilka magaalada gaalkacyo waxaan uga mahadcelinayaa ciidamada oo gacanta ku dhigay waxaan rajaynayaa iyadana ammaanka muddadii u dambeysay magaalooyinka waaweyn iyo gaalkacyo iyo boosaaso ay haysteen inuu sii xoogaysto howlgalkan oo ay qaadeen ciidamada puntland waxay ka sheegteen guulo iyagoo sheegay in gacanta lagu dhigay xubno al-shabaaba oo weerar ku qaaday habeen hore xabsiga weyn ee boosaaso iyo maxaabiis al-shabaaba oo xabsiga ka fakaday intuu dagaalku socday xabsiga weyn ee boosaaso habeen hore koox ka tirsan al-shabaab ayaa weerar qarax ku bilowday dagaal la xigay waxa ay ku qaaday halkaasi inta loog yahay 3 qof ayaa ku geeriyootay weerarkaas halka 7 kalena ay ku dhaawacmeen waxaana ku jira askar iyo saraakiil ka tirsan puntland al-shabaab ayaa dhunkooda sheegtay in maxaabiis badan 400 ay xabsigaasi ka daayeen oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan al-shabaab markana galmudug qasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa waxa uu ka dhashay dagaal u dhexeeyey 2 milishiyo oo ku dagaalamayay qaad dagaalkaasi oo maanta ka dhacay duleedka degmada cadaado ee gobolka galgaduud xasan axmed maxamed ayaa warkan soo diray warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal khasaare kala duwan dhaliyay oo ka dhacay deegaanka Hulkajir oo hoosta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaana dagaalka u dhexeeyay milishada dadka deegaanka islamarkaasna ka soo wada jeeday Cadaado
qasaara ka dhashay dagaalka u dhaxay milishiyada dadka deegaanka ayaa waxa lagu sheegay dhimashada laba qof iyo dhaawac shan kale waxa dagaalkan u imaaday kadib markii la soo qabtay sida dadka deegaanka ay noo sheegeen gudbinta gaari qaad soo rogay isla markaasna ku sii jeeday dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia malmo koorna lagu rasaasiyay deegaanka meel cawrad lagu dilay laba qof halka mid kalena looga dhaawacay dadka deegaanka ayaa noo sheegay milishiyadkan dagaalamay isku qabteen in gaariga la joojiyay in kale dhaawacyo ka dhashay dagaalka u dhaxay milishiyada dadka deegaanka ayaa loo soo qaaday magaalada Cadaado waxaana hadda xaaladda caafimaad lagu la tacaalayaa qaar ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud xaaladda deegaanka Hulkujir ee gobolka Galgaduud ee dagaalku ka dhacay ayaa waxa ay tahay maanta mid degan gudbinta gaariga dagaalku ka dhashay ayaa la sheegay in u gudbay deegaanka Soomaaliya Ethiopia isla markaana dagaalku u dhaxay milishiyada dadka deegaanka uu sumax qasaar ka soo gaaray deegaanka Hulkujir waxay fariisteen weheed ciidamo ka tirsan milishiyada dadka deegaanka isla markaasna halkaas in muddo ku sugnaa Xasan Axmed Maxamed Radio Kulmi Cadaado Adbumaasi hawriyayga Xasan Axmed Maxamed imikana Kenya ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa sanad kadib ka qoostay rajadii ay ka qabeen in qaadkooda loo iibgeeyo suuqyada Soomaaliya ama gudaha dalka Soomaaliya maslax Abuukar Haaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray 19kii bishii Maarso sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2020ka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa sabab la xiriira xanuunka coronavirus oo xilligaasi si xoogan saameyntiisa looga dareemayay dalka duulimaadyada xayiraadda saameynta ay ku yeelatay waxaa ka mid ahaa qaadkii sida joogtada ah ganacsatada Soomaaliyeed uga dhoofsan jireen Kenya ka oo qiimaha ay ku iibsanayeen malaayiin lacagaha dollarka Mareykanka uu ku kacayay 3 Agoosto ayay dawladda Soomaaliya dib u furtay duulimaadyada gudaha iyo dibadda balse waxaa xayiraadda aan laga qaadin jaadkii Kenya laga dhoofsan jiray iyadoo dawladda ilaa iyo amar dambe ay dib u dhigtay taa beddelkeedana waxaa soo baxday in ganacsatada qaadka Ethiopia ay suuq cusub ka heleen Soomaaliya haddaba 19ka bishan sanad ayaa u buuxsami doonta joojintii dawladda ee maandooriyahan waxaana haatan soo isbaxaysa beeraleyda qaadka Kenya inay qoys ka taagan yihiin dib u hanashada suuqyada Soomaaliya dad badan oo beeraleydan ka mid ahaa ayaa waxa ay u wareejiyeen soo saarashada nolol maalmeedkooda xirfado kale halka kuwa kale ay wajahayaan xaalado macluul ah waxaase xaalka sii adkeeyey laba arrimood oo isbiirsaday kuwa oo kala ah Soomaaliya oo dabayaaqadii sanadkii aynu ka soo gudubnay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Kenya iyo doorashada Soomaaliya oo muran u hareeyay welina aan la isla meel dhigin xilliga ay dhacayso waxaase soo ifbixaysa rajada inta badan Kenyaanka ay ka qabaan in doorashada Soomaaliya ka dhacaysa uusan marnaba dib ugu soo laaban doonin talada madaxweynaha iminka muddexileedkiisa uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maslax Abuukar Haaji Radio Kulmiye Nairobi waxaad dhageysanaysaan warka duhur ee KNN hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan u doodista xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch la yiraahdo ayaa ku eedeysay ciidamada dalka Eritrea inay boqolaal ruux ku dileen gobolka Tigreega ee ku yaala waqooyiga dalka Ethiopia iyagoo caawinayay ciidamada Ethiopia ee dagaalka la galay milishiyada Tigreega dhamaadkii sanadkii hore warbixinta hay'adda Human Rights Watch soo saartay waxay ku sheegtay in baaritaan ay sameysay ay ku ogaatay in ciidamada Eritrea ay xadgudubyo waaweyn ka geysteen gobolka Tigreega gaar ahaan magaalada taariikhiga ah ee Aksum la yiraahdo hay'addan waxay sheegtay in wareysiyo ay ka qaaday dad goob joogayaal ahaa ay sheegeen in ciidamada Eritrea ay si buuxda dagaal weyn ama si buuxda ay qayb weyn uga ahaayeen dagaalka waxayna ka dagaalameen dhowr furimood iyagoo aan qarsoonayn tirada dadka rayidka ee gacanta ciidamada Eritrea ku baxay waxay Human Rights Watch ku sheegtay inay gaarayaan ilaa 200 oo ruux horey sidaan oo kale Human Rights Watch waxay sheegtay oo Eritrea ku eedeysay in ciidamadeeda ay dhibaatooyin ka geystaan gobolka Tigreega ee dalka Ethiopia xukuumadaha Addis Ababa iyo Asmara labadaba way beeniyeen in ciidamada Eritreana gobolka Tigreega ay ka dagaalameen Cabdi Qani amaali qodobka ugu dambeeya hadii aan soo qabto markan magaalada Dakar ee caasimadda dalka Senegal dibadbaxyaal ka tirsan taageerayaasha hoggaamiyaha mucaaradka dalkaasi Senegal oo xiran ayaa dab qabadsiiyay dhismooyin dowladeed iyo gaadiid dad shacab ah ay leeyihiin gudaha magaalada caasimadda dalkaasi Senegal ee Dakar
dibad baxayaasha ayaa ka caraysan kadib markii arbacadii la xiray hoggaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka dalkaasi Cusmaani Sonko oo ku eedeysan kiis kufsi ah. Wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasina waxa ay shaacisay rabshadihii ugu dambeeyey ee maanta dhacay in ay 4 qof ku geeriyoodeen 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Muuqaallo warbaahinta qaar laga arkay waxaa ka muuqda dad caraysan oo ciidamada dhagax tuuraya iyo sawirada gaadiid la gubay. Gudaan warkii duhurnimaad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda magaalada Muqdisho maanta oo naga intaa.